محمد عبد الله فرماجو مدحوينها صوماليا يا دولد كينيا وحاو كويدي يعني فرقلين كوهيسو دالك صوماليا سيدو كلمة مدحوينها صوماليا وحاو شاكين واجب تهي ان دولدو اي لالسو حدودها دالك وريين احمد محمد ابراهينا يا قضب كان كورمايا مدحوينها دولد صوماليا محمد عبد الله فرماجو يا شاكين صوماليا يفرقلين جوكتا كوهيسو دولد كينيا ونفريو إن جامعيدا كلا بحدوس يا سادة صوماليا كينيا وحبك ما قال يا مورام ما ملك جبلان ما ندون إن جبلان إن نقطة ما ملوا أذيك سدو بربورين تهناك دولد إذا دلك كجرا يصير عيه أم دحين فرماجو هذا الكيسي دحين دولد صوماليا محمد عبد الله فرماجو يا شاع كقاضي إن كدون يا دولد هذا درس كلا صوماليا إيش احترامي دي إيش قدرين برسا إيشن كيلين كل وياشان مرنا ما ملك دلكا دولدها درس كقاركود waxaan ugu hayaan Kenya ay koob ka tahay fargelin iyo nooysa taasi shaqo kuma jiro oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelato Soomaaliya ha haato arrimaha badda xuduudda baddaas ku haysan oo hadda maxkamada taala warqadan u qornay aan leenahay naga joojiyay fargelinta aan ugu haysan Ethiopia waxa naga dhaxay wada shaqeyn fiican oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeelato dowlad goboleedyada inay la shirto inay kala macaamisho waxyaabihii anaga nagala macaamil lahayd oo way joojisay xaqiiqatan Kenya waxaan runtii aan fareyna ama aan fartiin u direyna inay joojiso fargelinta maxay yeleey ma ogolaanayno anaga hormarnayn fargelino arrimaha gudaha iyaduna arrimaha Jubaland iyo arrimaha Soomaaliyana marka ogolaanayno inay fargeliso waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqad ku dhisan is ixtiraam iyo wada shaqeyn laakiin miyaysan ma ogolaanayno noqoto hal dhinac oo kaliya marka waxaan diidnay wax kale meesha ma yeelan waxaan diidnay inaan ku shaqeyno wax ka baxsan dastuurka aan diidnay waa jiri karaan dowladda haddii aanan runtii wada shaqeyn fiican inaga dhexin waa jiri karaan ee kii ka mid tahay mar wax laga weydiiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada booliska ay dhawaan la geeyay degmooyin ka mid ah gobolka Gedo lagu golay yahay in lagu dumi maamulka Jubaland ayaa wuxuu ku jawaabay markii dawladda federaalka ahayd oo masuulka ka ahayd ay tiraahdo xuduudaha yaan ilaalinayna amnigiis waxa soo galaya wax baxaya waxa way faragelin bay sameysay waa dhaqanka aan rabno inaan bedelno dawladda federaalka iyada ka masuul xuduudaha waana wax dastuuri ah waa dhab in awoodeena isan marmarka qaarkood isan gaarinin waa laga yaabaa laakiin waa inaan isku dayno in xuduudaha dalka laga soo galaayo bari iyo badba in dowladda federaalka bacdama ay tahay iyada awoodaheeda qayb ka mid ay tahay inaan ilaalino iyo inaan bedelno perceptionka ah kee maxaa ka galay Jubaland iyadu maxaa ka galay kee shaqo kuma laha Jubaland shaqo kuma laha faragelin kuma sameyn karto waxa naga dhaxeeya arin badda naga dhaxeeya arintaas badda ahna runtii meel kasta u maraysa sidii ay saameyn ugu yeelanayd ama leverage ugu yeelanayd Jubaland anagana ma dooneyno Jubaland inay u ekaato wax runtii nolo isticmaalo dhibaatada Soomaaliya loo isticmaalo ma ogolaanayno cidii ka shaqeynaya ama facilitate garanayana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqeynin danta Soomaaliya aan ka shaqeynin marka annagu waxaan u taaganahay oo naloo dhaariyay difaaca dalka naloo dhaariyay ma ogolin shisheeye faragelin shisheeye ma ogolin hadalkan ayuu ka sheegay madaxweyne Farmaajo wareysi uu siiyay TV-ga Universal muddo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia halkaas oo xilliga u joogay ka qaybgalka shirka midowga Afrika guutiga tirakoobka iyo dib u habaynta ciidamada maamulka Puntland ayaa gaaray saldhigyada ciidamada maamulkaasi Puntland ay ku leeyihiin buuraleyda Galgala ee gobolka Bari oo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish wafdigan oo ay hoggaaminayeen wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire wasiirka amniga Cabdisamad Maxamed Gallan iyo taliyaha ciidamada daraweyshta ee Puntland General Yasiin Umar Dheere ayaa ujeedkoodu ahaa u kuurgalka xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland ee ka howlgala buuraleyda Galgala Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanaa tirakoob iyo dib u habayn ay ku sameynayso ciidamadeeda madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa hore u ballan qaaday inuu dhisi doono ciidamo tiradooda iyo tayadooduba la hubo. Hay'adaha IMF iyo Bankiga Adduunkana waxay sheegeen in Soomaaliya ay xaq u leedahay laga cafiyo deynta lagu leeyahay. Wariyeena Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
bangiga adduunka iyo hay'adda IMF ayaa shir la maalin Saudi go'aan ku gaaray in Soomaaliya laga cafiyo inta badan deemaha lagu leeyahay gudiga fulinta bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya ay u qalanto in diinta laga cafiyo gudiga ayaa amaanad dadaalada joogtada ah ee masuuliyiinta Soomaaliya ay ku sameeyaan isbeddelo maamul iyo kuwa dhaqaale xilli ay wajahayaan caqabado dhowr ah qiimeyntan ayaa ah talaabo muhiim ah oo loo qaaday cafinta diinta lagu leeyahay Soomaaliya oo gaaraysa 3.5 bilyan oo dollar madaxda ugu sareysa dalka ayaa hore u sheegay in hanaanka maamul ee maaliyadeed ee isbeddel weyn ay ku sameeyeen dawladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hadalkii ka soo baxay bangiga adduunka iyo hay'adda IMF kaas oo ku aadan in Soomaaliya laga cafiyo diinta lagu leeyahay Cali waa mahadsantahay taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaarada Afrika ka ee Africom loo soo gaabiyay ayaa soo gabagabeeyay safar laba maalin ah oo ku kala tagay dalalka ku yaala bariga Afrika. Taliyaha Africom ayaa si gaar ah u booqday dalalka Soomaaliya iyo Kenya isagoona kulan kula qaatay masuuliyiin iyo saraakiisha dalalkaani. Taliyaha ayaa booqday xerada Mandabay oo ay ku sugan yihiin ciidamada Mareykanka ah iyo kuwa Kenyati ah. Waxaana xeradaasi dhawaan weerar qasaare isugu jira dhimashii dhaawac leh ka geystay dagaalmayaasha Al-Shabaab. Ujeedka safarka taliyaha ciidamada Africom ayaa lagu sheegay inuu ahaa sidii uu qiimeyn ugu sameyn lahaa xarumaha ciidamada Mareykanka ee ku leeyihiin dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu taliyuhu ugu dambeyn ballan qaaday inay ka go'an tahay sii wadida dagaalka ka dhanka ah dagaalmayaasha Al-Shabaab. ciidamada maamulka Jubaland saaka waxay baaritaano ka wadaan magaalada Kismaayo kadib qarax ka dhacay magaaladaasi Cabdimajid Abbas Aadan ayaa ino soo waramay ciidamada amaanka ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa howlgalo amaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan gudaha xaafadaha magaalada Kismaayo kadib qarax bambaano oo xalay lagu weeraray goob ay ku caweynayeen dhalinyaro ka agdhowaa maqaaxi ku taala isgoyska gobol ee markaa argada ee magaalada Kismaayo qaraxan ayaa inta la xaqiijiyay waxaa ku dhaawacantay 9 ruux halka mid kalena uu ku dhintay hase yeeshee dhammaan dadka qaraxa ku dhaawacmay iyo midka ku dhintay ayaa ahaayeen dad shacab ah oo markaa halka ku ciyaarayay laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa ilaa iyo haatan aan weli faahfaahin walow qaraxa uu ahaa amid weerar bambaano gacan oo markaa lagu weeraray halkaasi hase yeeshee laamaha amniga ee Jubaland ayaa saacadaha soo socda la filayaa in howlgalkaasi ay soo gabagabeeyaan walow inta badan howlgallada ay ka socdaan xaafadaha guud ee magaalada Kismaayo iyaduna dadka shacabka la weydiinayo aqoonsi iyo sidoo kale cidda taqaano qaraxan ayaa ah markii labaad ee halka uu ka dhaco Oktoobar dabayaaqadeedii sanadkii 2019 ayaa qarax bambaano sidan oo kale waxa uga dhacay isla maqaayadii xalay lagu weeraray weerarka bam gacmeedka Cabdulmajid Abbas Adar Fantastic KNN Kismaayo warka subaxay idaacadda kulmaya ayaad la socotaan dhegeystayaal markana akhbaraadka caalamka tirada kiiska xanuunka cusub ee coronavirus ee dalka Shiinaha ayaa hoos u sii dhacaysa maalintii labaad oo toos ah laakiin xeeliyeyaasha caafimaadka ayaa qabin in la joogo xilligii la isdhigan lahaa madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa taxaddar ka muujiyo wararka ku saabsan inuu hoos u dhacayo cudurka waxa uuna ka digay inuu u sii faafi karo jiha kasta oo hor leh sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo jawaabaha wanaagsan ee cilmi baarayaasha caalamiga ah iyo inay la yimaadaan qorshayaal iyo ballanqaadyo wadajir ah oo lagula dagaalamayo viruskan madaxa barnaamijka xaaladaha degdega ah ee hay'adda WHO Mike Ryan ayaa ammaan u jeediyay howlgalka caafimaad ee Shiinaha ay ku wajahayn xanuunka isagoo tilmaamay inay siinayaan fursado lagu joojinayo hal kaliya boqolkii kamid ah 45,000 oo la ildaran viruskaani ayaa laga diiwaan geliyay meelo dibadda ka ah dalka Shiinaha. Masuuliyiinta gobolka Hubei ee Shiinaha ayaa ku waramaya in 242 qof oo hor leh oo u dhintay cudurkaasi taa oo tiradu u geeriyootay xanuunkaani tan iyo bishii December ka dhigaysa 18,000 qof.